waani salaamaya intii marxaladda maanta soomaaliya ahay walaalahayga islaamka oo ku nool magaalada Mombasa. Waxaan jecelnahay inaad kusoo dhawaatid alaabtaas. Alaabtana iska sambayn ma aha naftigeeda, waa in shay la ogaadaa muxuu yahay macnihiisa. Marka waxaan samaynaynaa insha allah biidnillahi kariim waa kusoo dhawaanaysay biskudkan noocaasaan haynaa, dolsidaas weynta haynaa, yaraan haynaa. Macnaha waxa waa ciidda farxaddeeda ku samaynaynaa. Meeshan magaceedu waxaa ladhahaa bikriya ku qoran fresh bakery Kibokoni ay ku dhowdahay. Marka baallo dhinaciisa soo martida meesha ku taala. Waaka alxamdulilah rabbialmashinkaana haynaa oo markaasku shaqeynayo u jirbinaa umalaynaa alxamdulilah. Kaasna waa kii foorami alaabtii oo warbixinteeda oo ujeedbinaa umalaynaa ujeedbin. Baashaad iskeersa ma aha, waxaaba waa wax oo qaali ah, waxaa laga keenay baashaan ujeedi Jarmal. Marka macnaha waxaa rabaa dadka oo xiiseynayo alaabtan oo macnaha macmacaanka war ku soo dhawaaw. Aroos waa soo dalban kartaa, order kastaa noo keena kartaa, diyaaran u nahay. Waxaan macnaha kusoo dhaweynaynaa wiilashayna ama soomaalideena ama habreheena ama gabdhaheena welcome. Waa ujeedinaan umaleyna alaabta waxa waa wax walbaa yaalo. Saliidi waatana diyaar waaye, caydi buskudkii waakaasaan umaleynaa, waa nin tusiyey soo soco, makiinadii waatana waa ujeedaa, waa laga shaqaynoyaa ujeedaa si loo shaqaynoo waa waakaasday siir walaalid. Marka adduunyada wax kasta day macaankiisa day bay alaabtaa day day war fiiri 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 alaabtaasi u macla iska samay ma aha aboo macaano wax mac waa la bartaa maragi u macnaha ba kusoo dhawaa farxaddaa kusoo dhawaa Kibokoni is the area. Anigoo ah magacayga Jello ku magac dheer magacayga Jilaan Cismaan Muuxa xamiyaallah alaak waxaan ku magac dheere Jello. Soonkan xarna farxad lagu afro lagu wanaantoobo waqtiga laiska dhaafo soo dhawaa markaas walaalkayga isna waa agwaankayga waa ujeedinaa umaleeya. Meeshaan waxa waa dhinaca muraada daa'imaadu meesha way ku dhigantaa baalo hadda usoo dhawaa dadku waa weydin kartaa soo dhawaada dalka gabadhaan waraasheyna waa waatana hoos iilaa hayso alxamdulilahi rabbilcaalamiin diyaaray noo tahay. Meeshaana meeshiina waay bec jaban bec raqiis aroosyaal wax walba diyaar soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.